ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Odense ee arriga Denmark muhtamarkii sanadlaha ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed kaasoo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala yimid magaalooyinka waddanka Denmark iyo wadamada la dariska ah ee Scandinavianka muhtamarkan oo ka socday hoolka weyn ee Odense Congress Center waxa muxaadarooyin kala duwan ka soo jeediyay culimaadintii ka soo qayb gashay iyo ka hadlay waxyaabo aad u fara badan oo ka hadlaya dhalinta Soomaaliyeed iyo qurbaha culimada ka soo qayb gashay oo kala ahaa Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil oo ka yimid waddanka Norway, Sheikh Bashir Shil oo ka yimid Canada, Sheikh Saciid Raage oo ka yimid waddanka Canada, iyo Sheikh Cabdiraxmaan Abyad oo ka yimid Copenhagen, Sheikh Mustafa Abu Rawda oo ka yimid magaalada Aalborg ee waddanka Denmark, iyo Sheikh Maxamuud Sheikh Xasan Abu Dalha oo ka yimid waddanka Denmark. Waxyigu ugu horeeyay Rabbi soo dajiyay lagu soo dajiyay Nabiyullaahi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) إنه كبل أمني اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم If you have bad friends, you always listen. And I always say this. If you want to be a better person, you cannot be with wicked people. If you're like infancy, The least that you should know about this is on the day of Yawm al-Qiyamah, you will be resurrected with the evil people, with those people that you used to be with. If you love righteous people, then you will be resurrected with the righteous people. Hvor er hvor går grænsen, at man løber efter dunya, på et altså muligt måde, og at man prøver at opnå et højuddannelse eller et høj titel eller et eller andet i den her dunya i islam. Imam al-Qatani har sagt, at det lyder, at det skulle kunne tage skat, eller det har lagt over. Islam kunne have din til at makke på, ind at dunya det er akhirat, der kan have hende. Og hvorfor kunne man at du ubo, at man akhirat ubo, hvor det har jeg anet til? Men ja, så der går en katolik og kalder. oo la yiraahdo maartay soorada iyo baadariga iyo waani kaniisada ku jiraan aanay gursan oo maartay halkaas ma yaa inta sidaas ma haa shaydaan muxuu ku yiriyaa xumaanku ku yiriyaa khudbuna aqrin doona maalinta qiyaamo inna ash-shaytana lakum adu fattakhiduhu aduwa inma yad'u hizba liyakunu min ashab as-sa'ir allah as'al allah waxa weydiisanaya bi asmaa'il husna وصفات العلى الله سبحانه وتعالى انه توبته انه اقبل مؤتمر كانو غلاي سنادكي افراد ايا دالينيرادا كاسو قيب غشاي اي اد ولا دخين ايدو لاغو سو غودبيي لوقادها انغريزكا سومالي ايو تاندينيشكا عبد الناصر اسماعيل يونيفرسال تي في اودنس دنمارك الله اكبر